Soomaaliland waxaa soo gaaray beesha caalamka ee Soomaaliland ka taageertay arrimaha doorashooyinka. Hadaba kulan saacad qaatay ayaa waxay la qaateen guddidii dhexdhexaadinta ka dhexwaday xukuumadda iyo asxaabta mucaaradka ee Soomaaliland. Markii kulankaasi soo dhamaaday ayaa waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddida dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliland iyo khilaafyadii soo noqnoqonayay muddooyinkii dambe ee hadda ku dhow gabagabo. Gudoomiyaha guddidaasi oo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri: Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin wa salaatu wa salaamu calaa rasuulillaah wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxay noogu yimaadeen si ay noola kulmaan, waxaana la kulmayaan xukuumadda iyo labada xisbi ayay la kulmayaan. Annaga maanta la kulannay waxaanu kaa wada hadalay, mahadnaqay noo mahadnaqeen hawshii aan ku jirnay ee dhexdhexaadinta, inay jecel yihiin inay Soomaaliland nabadgelyo ku waarto. Taas ragga kalaan u dhiibayaa inta kale, laakiin waxaan ku darayaa waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda, madaxweynaha, xisbiga kulmiye, xisbiga wadani madaxdiisa, xisbiga Ucud, sidii wanaagsanayd ee ay noo qaabileen muddada aan 26-ka casho aan ku jirnay hawshaas. Waxaanu kalaanu aad uga mahadnaqaynaa in ay naga aqbaleen go'aamadii aanu soo jeedinay inay naga aqbaleen. Waanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa danta dalka ayaa wax walba ka weyn. Danta dalka ayaan intaa u joognay, raggaa mee aad joogtaan, nin walba shaqadiisii buu ka yimi hawshiisii. Marka waxay iga tahay un mahadnaq inaan u mahadnaqo dowladda iyo xisbiyada mucaaradka. Dhanka kale, ganacsada Muuse Dalab oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu mahad celiyay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, isagoo uga mahad celiyay go'aanadii ay guddidaasi soo saartay sida wanaagsan ee ay u qaateen xisbiyada iyo asxaabta mucaaradka ee Soomaaliland. Ganacsade Muuse Dalab oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri: Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xisbiyadii mucaaradka ahaa iyo xukuumadii iyo madaxweynaha iyo xukuumaddii soo dhowaan u mahadnaqaynaa ee naga aqbalay arrintii arrimahan soo goynay ama soo jeedinay, naga aqbalay. Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantii. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.